shirkadda isgaarsiinta goolis ayaa magaalada qardhagada furtay adeega 4G oo ay bixiso shirkaddu islamarkaana ku samaysay qiimo dhimis. Wariyaha xabiibladan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ee mas-uuliyiin ayaa ka soo qayb galay munaasabadda oo shirkadda isgaarsiinta goolis ay ku soo bandhigaysay qiimo dhimis ay ku samaysay adeega 4G oo kamid ah adeegyada ay bixiso shirkadda. waxaana sidoo kale xaflada isku barayay bulshada iyo maamulka cusub ee shirkadda goolis gobolka Karkar dhawaan loo soo magacaabay. adeega shirkadda ay soo bandhigto la sheegay in bulshada ay u fududeynayso isticmaalka tiknoolajiyada casriga ayaa maamulka ay ku sheegeen in baahida bulshada iyagoo tixraacaya in adeegan qiimo dhimis ballaaran ay ku sameeyeen. cali maxamed hurre maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta goolis faraca qardho, jaamac xasan agaasimi ku-xigeenka waaxda suuqgeynta, iyo xaamid cabdulaahi cismaan madax xiriirka bulshada ee shirkadda waxay ka hadleen ahmiyadda barnaamijkan uu u leeyahay bulshada. shirkaddu qiimo dhimistaas ay ku samaysay adeega internetka insha allahu tacaala waxay ka tarjumaysaa shirkaddu diyaarnimada ay diyaar u tahay in ay qanciso dadka macaamiisheeda ah iyo dadka ay u adeegayso. waxay maamulka oo boorku hogaaminayo waxa ay diyaar u yihiin inay la jaanqaadaan horumarka caalamka ka jira iyagoo adeegyada ku bixinaya qiimo macquula. runtii caawa waxaa sharaf shirkadda goolis u ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aanu ku maamuuseenno adeegyadii faraha badnaa ee shirkadda isgaarsiinta goolis telecom soomaaliya ee macaamiisheeda mar walba la wadaagi jirtay. waxaad og tihiin shirkadda goolis inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee geyigeena puntland keenta adeega isgaarsiineed ee GSM-ka loo yaqaano ama mobaylka. runtii tan iyo waqtigii shirkadda la aasaasay shirkaddu waxay ku tallaabsanaysay horumar dhinaca adeegyada isgaarsiinta ah. maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la keenayay adeega u baahan tahay ama ay u baahan yihiin macaamiisheeda. adeegyada isgaarsiineed ee shirkadda marka laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan adeega GSM-ka mobaylka, adeega landline-ka, adeega internet-ka ee shirkadda goolis, iyo adeega sahal. waa ogtihiin markii la keenay in wax weyn ay iska bedeleen oo internet-kii awooddiisii ay isbedeshay. shirkaddu iyadoo keligeed baa fiber Puntland keentay, iyadoo macaamiisheeda u danaynaysa waxay samaysay markay keentay bay qiimihii jiris oo adar qiimaha waxa la dhihi karaa waa qiimo bilaashaba marka la eego qiimuhu meel u joogi jiray iyo meeshu ahaan jiray. maamulka gobolka kan degmada qaror iyo mas-uuliyiintii hadalada lagu sharfay ayaa shirkadda ku ammaanay doorka ay ka qaadato horumarka dalka. bartay waa hooyadii isgaarsiinta weyn. waxaanu ku faraxsannahay caawa inay dhammaystirto ama soo bandhigto ama qiimo dhimis ballaaran ay ku samayso aaladda internetka ee 4G-ga. muntafaca koowaad ka noqotay aad baan ugu liibaannay, aad baan ugu hagaagnay, aad bay noo dhaqaalaysay, aad bay muntafac u noqotay, haddeerna kay soo kordhisay waa soo dhowaynaynaa. intaa kaliya maaha, run ahaantii goolis waxaan kaloo aada ugu ammaanaynaa oo ay maaragtay maxay muhiimaddeeda leh isxilqaanka ay in badan wax badan ay isu xilqaanto. goolis kolay ma aha dee isgaarsiin keliya waxay noo fududeysay, waxyaalo badan bay ka qayb qaadataa. annaga bahda waxbarashada adeegyada mid gaasa baanu ku leenahayo la yidhaahdo hoodo oo bahda waxbarashada u gaara adeegyada keliya kama qayb qaadato goolis, waxayna kala qayb qaadataa horumarinta. gabagabadii xafladda shirkadda ayaa dadkii ka soo qayb galay ugu deeqday adeega 4G oo bakhti aan nasiib ahaan dadkii ka soo qayb galay qaarkood ay ku hanteen. xabiiladan cabdi, warbaahinta SBC magaalada qardho.